waxaan marka hore tacsi u dirayaa guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay gabadha maqan ee ka tirsanayd taliska ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, naxariistii janno ee beeha siiye Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan cambaaraynayaa qoraalkii uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan lagu sheegin geerida gabadha aan galabta darteed halkan u joogno. Waxaan soo dhaweynayaa qoraalkii uu soo saaray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, His Excellency Maxamed Xuseen Rooble, go'aankii geesinimada lahaa iyo tallaabadii uu ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka Niisa ahna milkiilaha madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa qoraalkii galabta ay soo saareen bulshada caalamka walwalka ay ka qabaan marxaladda haatan uu marayo ama ay marayso Soomaaliya. Sidoo kale waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa Ikraan Tahliil Faarax ee beeha naxariistii janno ha siiyo qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa madalna marqaati, masjidna dhagax. Waa maanta oo kale Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noqday hoggaamiye muuqda, wixii shacbiga Soomaaliyeed ay ka sugayeenna haya dariiqii lagu gaari lahaa. Galabtuu hadlay wuxuu sheegay halaqya galeenka dabacadeeyayaasha, kuwa uu ku sheegay ee aad garan kartaan inay yihiin Fahad iyo Farmaajo. Anigu qof ahaan, maadaama aan ka tirsanaa wasaaraddii amniga ee Soomaaliya, hadda ka hor ahaa la taliyihii wasiirka iyo afayankii wasaaraddaas, horey ugu sheegay waraysi aan siiyey laanta loo yaqaano ama warbaahinta loo yaqaano foreign policy, walwalka iyo cabsida aan ka qabo isku dhexmidanka hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaad maanta markhaati ka tihiin arrinkii aan ka digayay 2 sannadood iyo barkoor maanta inaan hayno. Fahad waa wakiilka musarrafka ah ee magaalada Muqdisho u jooga kooxda Al-Shabaab. Dadka aan taariikhdiisa aqoonin, waxaan hadalkayga ku soo xirayaa dadka aan taariikhdiisa aqoonin, waxaan u sheegayaa wuxuu ka tirsanaa kooxda loo yaqaano Salafiya Jihaadiya, Al-Ittixaad Al-Islaam, Al-Shabaab, oo magacii ay u yaqaaneen uu ahaa Abu Camaar. Wuxuu ka tirsan yahay ururka Al-Ictizaam, waana milkiilaha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsantiin.